وأيام بأيام دوني أخي السبان من آن لهان دفلو جيزا وأيام بأيام maanta waxaan joognaa geeridi Allahu naxariiste Abdirahmaan Ahwan Liban Ahmed oo haya taliyaha fiinkii ciidanka asluubta Abdirahmaan marka taariikhda dib loo raaco wuxuu kamid ahaan jiray ciidanka qaranka waxaanu noqday taliyihii qaybta sidoonyo koowaad sagaashanaadkii ayuu ahaa dhowrii sagaashanaadkii buu ahaa wuxuu haddana noqday baandulaha ciidanka booliska haddana markay tiiso timid wuxuu noqday baandulaha ciidanka asluubta wax badan buu ciidamadii hore ka soo shaqeeyay sarkaal aad weyn buu ahaa xagga ciidamada qaybta 20-aad oo ahaa taliska ugu dhuusamay reeb ahaa buu in badan ka soo shaqeeyay wuxuu ahaa madaxii saanka qaybtaas ayuu ahaa halkaas uu sanadtan ka tagay oo aan hawsha xagga uga talaabay waa sarkaal dhisan aqoon ahaan dhisan shakhsi ahaan dhisan oo saddexda ciidan uu soo maray saddexdaba laga jecel yahay oo magac kula buuha asxaab badan buu kula saddexda ciidan ba maadaama uu soo maray taliye qayb iyo laba baandula uu soo maray tii xaq ahayd baa timid waxaan uga tacsiinayaa dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan oo soo marayba dhammaanba waxaan uga tacsiinayaa ehelkiisii iyo qaaribtiisii waxaan uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliland oo sarkaal weyn weyday laakiin sawax xaqooto ee waxa xaqi baa yimid samir iyo iimaan Allah inaga siiyo salaam salaam ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun abdirahmaan oo imika marxuuma xalayno ama shalay hadda ayana jeneraal ahaa waxaan ilaahay uga barayaa marka koobaad inuu ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo iska cafiyo aamiin bilaadnigu iska wada dambiilayaal inuu ilaahay cafiyo oo jannada geliyo aamiin waxa kale oo runtii ka tacsiyadeenaya ehelkiisii maaragtay caruurtiisii dumarkiisii dadkii kale ehelka u ahaa waxaan ka tacsiyeenayaa ciidamada kala duwan oo sidan taliyaasha iga horeeyay sheegeen Cabdiraxmaan uu nin ciidamada dhan soo maray oo maaragtay madaxda waaweyn ciidamada kamid ah ahaa ayaa waxaan ka tacsiyeenayaa ciidamada kala duwan maaragtay inuu Ilaahay igana samir iyo iman ka siiyo waxaan runtii ka tacsiyeenayaa maaragtay ummada reer Soomaaliland oo inta badan ama aan isleey dhamaantood gudayay dabad banin maaragtay ay yaqaana oo magaciisa la wada yaqaano oo qarankan in badan isu soo taagay hawl badan ka soo qabtay ahaa iyagana oo ka tacsiyeenayaa Cabdiraxmaan anagu waxaan isna qaanay muddo 3 sano ayaan isna qaanay 94 hoggaamiyaha ka wada shaqeyn jiray runtii ninkaas wuxuu ahaa marka maaragtay aan qiimeeyo nin wuxuu ahaa maaragtay deeqsiye nin wuxuu ahaa dhib yar ninku hadduu sarkaal yahay hawshiisu way iska badantay laakiin ninku isagu wuxuu ahaa nin aan cidna danqin buu ahaa nin wuxuu ahaa Allaahumma salli ala Muhammad shaqooyinka ciidanka ku wanaagsan buu ahaa nin wuxuu ahaa runtii cibaadada salaada tukado ku wanaagsan buu ahaa waxaan ku celinayaa inuu deeqsiye ahaa oo mushaharkiisa la wada cuni jiray ayaan ku celinayaa ninkaasu nin ciidamada magac weyn ku leh ayuu ahaa waad aragtaan maanta dadka halka isugu yimi nin qarankeena magac weyn ku lehna wuu ahaa oo sida looga soo qayb galay baynu arkaynaa wuxuu ahaa nin taariikhda leh ciidamadii hore wuxuu ahaa iyo maaragtay ciidamadan darajooyinka uu ka soo qabtay kala wadaankaankaana waxa sheegay madaxdii iga horeysay maantana wuxuu ahaa taliyaxigeenka ciidanka asluubta ayuu ahaa sidaasuu xalay waqtigii ugu yimi nin waliba uu dhimanaya waa xaq kelmadda dardaaranka wuxuu ba weeyaan nin walba halkaas ah waran maanta nin kasta inuu jecel yahay nin kasta inuu cunu halkaas inuu kaga tagana cibray noo tagay inagana Allah inagu anfaco isagana Ilaahay u naxariisto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh alhamdulillaah sanaa lillaah salaatu salaamu ala rasuulillaah inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'un kull nafsin daa'iqatul maut qof waliba waa dhimanaya umadayn maayo inta halkan joogta
taariikhdiisa iga badisaa waayo sekondarkan ka wada baxnay kulliyad baanu wada galay xidigta koowaad baan wada qaadanay ilaa janana isku mar umaan qaadanayna koob iyo labaatanaad baanu ka soo wada shaqaynaynay dhul samareed iyo gaalkacyo waxaanu ahayn aasaaskii ciidanka qaranka aanu halkan ka wada bilownay waxaanu iskugu nimidnay inaanu wada noqonno taliyaasha ciidankaasina anaan taliya noqonaysana abaandula iga noqdo marka maanta anigu cid kasta waan uga dhowahay taariikh ahaan iyo geeri ahaanba inta la dhalashay mooyaane waayo dee tacabkaasaana soo wada dhex maray ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aniga iyo iyagaba samad iyo iimaan ka siiyay isagana jannadii allah cirgaana allah naga aqbalo wuxuu ahaa nin dhib yar oon cidna danqaraynin cidna gardaraysan cid walbana saaxiib la ah ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahu aakhiran saaxiibow yeel jannada la gala ilaahay baan ilaah umartaan kugu nahay صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وإنا إليه راجعون. لكن أنا قلت حسيت إن شنو كي وين أنا قبل حي صونا مرة عيد مدرن لمن وحكى راجعون أن عبد الرحمن اللي بان أحمد فوحلة تليك حقين كي عيد بدأ أسلوبته وحلا إن إلهي نحرستي شنك غوابيو وحلا جاي أبادتك إن أنا مثل سوك هيا قون أنا عبد الرحمن اللي بان أحمد حالي محمد يا رحمة محمد بارك الله دلعي الله بي اسلام دو ولا لانك الله دلعي إلا إيه يران تايدي 1977 أو يسيقو حد قلاء كود عو عمي دقال كي 77 إلا إيه دي مالتي عن قرات صدي وان سيك شوغني عدو وان اكسن بوها مر كود دن بيسي وحوها تليهي وقود دن بيسي الساحن كي قيبتي كوبي الله باتناد الله هون حريستو چن فردوسن إلا إيه كورابيو مرحون عبد الرحمن ليبان أحمد وأنا أتمنى أن أكون في المكان الذي يحصل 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 في المكان aad ma u fiicna dadkana u qalbi fiicnaan waxa si waxaan ka tacsiyay waxa ka tacsiyay ahlkiisa iyo dhamaan ciidamada booliska kuwan asluubta dhamaantoodba kuwii qaranka ka hore saddex walaal soo baran filaya marka taa ilaahay isaga xaltaas siiyo isagu ilaahay la kulmaya daba inaga waxaan ugu waajiba inaga waxaan u cambarnaa duuda fa'tabiru ya ulal bab halka baad camiraya qofka doonaya inuu wax ku badbaado anaga guriga dhisna qorxina itaagna ee habeyna لكن كان كما حبسوا كان واحد أودقتي دارت آخره واحد أودقتي لكن بدل على قدر سيا واحد مهمة قفل بينهم هل كان عمره ووعسيه وشغلته حول دكتور تسام مهمة واحد ليه الحيوان حرسته الحين هودن بدافو الحين شو يسحق ليه إن إلى سيدي من يسيو بسم الله الرحمن الرحيم تعسيت تيران يلا واحد قدرينا أنا مت كنت حسيت إنه أنا إل كي سي يا صاحبتي سي يا صاحبتي عبد الرحمن ليبان أحمد إلى أين عريسي تناك وربيو إن كان الله إنه طبعا حريستو شل هذا هو في يوبا بل ما تشتو باش وقت بيلا هذا ورك وقت جاتو لما هذا أن إلى هاي صدقنا توا تصور که نواشته نیستن کی دور کی قدین یی اسم ریمان لایکت خون رو الله وحده السلام علیکم